anigo oo chairman kona tareb elders ee oli indhaha xasan sanfeed waqtiga maanta la jooga aniga chairman kona tareb overall chairman aniga ka wixii ka dhaca inana ogeysiyo oo dhaha saana liyeela isaana liyeelay ku haboon tahay wax ilaahay uumay oo nala socodsiiya ma lihin annaka chairman kona tareb haddii la dhisaayo nin oo la dhisaayo ugaasi inaan usu imaano kona tareb oo dhan oo laga tashada warnamayowseen yeelna yaana anfaca oo yaanugu habboon inaan dhahno oon isdhaha kacanna ninkii kona tareb ku habboon oo hogaamin kara inaan u dhiibna awaajibkaanade ma dhicin qoysku halkoo qoys ah aa laba ugaas ka taagan yihiin mid walba leeyahay anigaa kona tareb u talina iyo anaa kona tareb u talina haddii midkaa maanta la caleema saara kan kalena berriyaa la caleema saara yaa kona tareb u talina marka aan isweydiinayaa u talina anigana chairman eldan ah anigana tala gooniyan wata waa talina marka arrintaa ragga wataan burbur kona tareebay ka talinahayeen tafadal odayaashaanad haddaad tihiin kona tareb annaka oo joogin iyo annaka oo yaryar aad u soo taliseen waqti badanaad soo wadeen muuddo u kuro i xaajibuulla waxaan idinka baryaa odayaasha kona tareb isdoonta nairobi ka soo doonta oo inta iga yeera tafadal dadka intaad isu keentiin sidii dadka ay isku meesho ku mari lahaayeen xilligan aan maanta ku jirna waa xilli xun oo kaabeynan ku jirnaa haddii dadkii maanta idinka aad kala daadisiin berri maxaan hataa dadka kale qabaa'ilka kale aan kula xisaabtami karnaa oon warsani karnaa annakaaba ishaysanin marka ugaasya annaka ugaasaan dhisani oo la dhaha xuseen xasan waraabeey markuu yahay xuseen xasanaan dhisani oo ku magac dheer beesanaani ugaaskaanadana waa ninka isage rebeesha waraabeeyey markaanna marka tafadal waxaan idinka baryaa odayaasha kona tareb sidaan tala noomi ihin si fiican ha loo tashado ha lasu imaado wixii dan kona tareba ha laga shaqeeya dan shaqsi aan laga shaqaynin maxaa yeele maanta midda noo muuqato meeshaan lagu wad waa dan shaqsi marka danta shaqsigaana naga dhaafa dan kona tareb ha laga taliya asalaamu calaykum anigoo xaaji muude ukurow liidhaha maka salaasini council mandheera aan ka ahay ebidkay dhibma keenin ebidkay dadna iskuma dirin dhibna ma aan keenin alxamdulilah cimri binsadan jooga qaatimaan jooga waayeelaan ahay aniga xaaji muulo isku maalinaan bilaabnay councila intaasaan rajirnay anaa ugu dambey asaga 20 sano ahay aniga 30 sinaan ahay bilaayi ma rabno kona tareb 10 locationalleni aniga asagaa soo bixin saaxiibkay xaaji buulow kona tareb waa ku soo dhintee shaqo waa la soo qabtee waxal waa soo qabtee hadda marka u dambaysa haddana qasowaaskeen maandhowt waxaas yidhi suldaan aan qabsanayna ugaasya shaqayna ogowaas yidhi waxaan dhahay jooji kona tareb aan su imaana aan falaqayn mana anfici misna anfaciis suldaan ugaas dhulkaas soomaaliya laiqaan anaka ma naqaane aan falaqayn waa ideedi suldaanu soo wadaa hadda suldaan ayaan dhisaas yiri annaka kona tareb beelo badan hadalka asigaa ma ogolayn haajada ayada haddii lagalahay waa in kona tareb in loogu yeeraa oon fariisanaa aan falanqayna mana anfici misna ma anficiisa la yiraah waay xaaji buulow keligiiska ma talinaay kona tareb ilmaha meel laga soo qaada ma talinaayiin waa kala maqan yihiin ilaa nairobi kii joog ilaa mambaase kii jira in warka loo jaago marka la ogaada hadhowto wax la dhisaan rabnaa annaka qaatuma jirno ani asaga inaan kontar hadda suxun ugu tao iyada osdirsa ma raba aniga xaaji muuda la yiraa ma rabi habeenaan rabin maalinaan rabin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo vice chairman council of elders kona tareb ah qolo ka mid ah kona tareb in ay iskugu yeertay kona tareb halkaas ay ku abaabulayaan waxaa la dhahaa ugaasiin iyo suldaama maxaa nasiib darro ah maxaa fool xumo nagu ah kona tareb maanta ilaahay ka soko maxaa mas-uul ka ah ama odi u ah chairman xasan safiid oo loo yeerin amisena guddigiisii loo yeerin oo shirki iidan uu dhacay maxaan leeyahay aan baaq u dirayaa beesha kona tareb xilli xun ayaan ku jirnaa
oo election uu soo dhow yahay inaan fidna iyo qayli iyo buuq aan galna waa nasiib darro mar walbana inaan ishaysanana waa ceeb daradan ceeb ka soo baxnay isqabsashaan aan ka soo baxnay maxkamadaha isgeynay oon arrinta iida dhammaynay haddana in infection kale la bilaabo oo la dhaha suldaana la dhisaa ugaasaa la dhisaa dad shaqsi ah dad shaqsi ah oo nairobi ka imaaday in ay maanta fidna ku dhex wadaan oy corner trip kala geeyaan danahooda shaqsiga u kala geeyaan waa nasiib darro corner trip waa 11 qabiilo isu imaatay hal raay ma laha hal shaqsi ma laha haddii ay change dadka nairobi noogu imaaday haddii ay damceenna isbeddel keenaan inay horumar keenaan ay ku tiri galaan maxaa wanaagsaneed corner trip fara badan ayaa joogta nairobi inay ka keenaan iyagoo wala socdo oo team ah oo 11 kaba wala socda ayaan ugu habooneyd midda kalean u sheegaya halkaan mahadcelin aan ugu celinaya maxaa waaye former speaker mandera county cabdiqaadir sheekh xasan ayaan mahad u celinayaa sababtu ay tahay waqti badan iyo juhdi badan iyuu ku bixiyey 2013 ilaa 2017 corner trip oo kuraadeeda hal meel ku wala dhicin iyuu isku dayay in ay ku dhacdo 180 maxaa filay 2022 in 100% ay meel ku wala dhici laakiin waa nasab jaro kuma dhacays dad shaqsi aana kala geynaya shaqsigaas magacooda inaan sheega ma raba nairobi ay ka imaadeen walaalayaal fidnada ka dhaafa cidda laabta su-aan tashanna hal meel aan ku wala fariisanna wixii corner trip dan aan ka hadalna fidna aan istaajinna shaqsi gooni ama interest gooni aan naga dhaafa warkaana war soconaya ma aha maanta dadka u yeerateen ayaa qaarkood indiiday warka iida ku socon waayey biri inaa ballanteenna waan maqalnay warkaas ma soconaaya ma qabna ugaas wax la dhaareegaas ma qabna suldaan ma rabna dhammiyow idinkoo nabad ah meeshii niliga soo diray ku laabta magacaygu xuseen xasan baa la yidhaahdaa beesanaan yaan ku magac dheerahay waxaan ahay ugaaska magan iyo maxamed oo ah beesha waraabeeya oo ka tirsan corner trip anigu hadalkayga waxaa weeyaan midnimada corner trip corner trip midnimay wax ku tahay mid bay wax ku tahay midnimada corner trip in dadka oo dhan ay ka wada shaqeeyaan oo kala taga corner tribna la iska ilaaliyo maxaa yeelay haddii corner trip hadda ay isku qalaabtay hadda guddigan hadda jooga waa guddi waqti ku eg haddii guddigana waqtigiisii aan la gaarin laga daba shaqeeyo haddana hadhowtay meesha waxaa imaanaysa inay la kala iimaan baha oo nin walbaba oo maxkamad uu waxa geeyo arrinteedii hana laga daayo guddigan ha dhammaysta meeshiisa koona tareebna midnimo iyo wax ay iyada isla ogoshahay meel ha dhigata shirarkan kala gugoonida ha la daayo mid oo corner trip dhammaan oo corner trip heshiis ku tahay ha la sameeyo maxaa yeelay kala taggeenna waa awooddarri midnima wax ku nahay matalan haddaan soo qaato corner trip waa qabiilooyin isu imaaday oo badan beri hore waxaa jirtay ninkii ugu dambeeyey oo mb noo istaagay wuxuu ahaa cabdiqaadir meeshan wuxuu ka keenay 6,000 oo vote buu keenay waxaa la rabay safartan damba ninka corner trip ka soo bixi doono oo mb u istaagi doono in intaasi in ka badan 3,000 inuu keenaa la rabay laakiinse haddaan hadda annaga isku dhex yaacno oon iska qabsanna berri maxaa imaanaya waa meel cidle ah nin walba waxaa waaye markaas wuxuu noqonayaa inana kala gadgato oo corner trip meesha ay ku baaba'do aniga waxaan idin leeyahay kusoo gudanay anigoo ah ugaaskii magan iyo maxamed waxaan idin leeyahay oo ka tirsan beesha waraabeeye oo waxaan idin leeyahay in arrintan la iska joojiyo aan midowno aan aayo heer dambe aan ka talinno berri waxa imaanaya aan fiirino war soo mb ma rabno soo council ma rabno soo ma rabno haddii alla ku diidin wax walba soo ma rabno aan iska waxaan aan joojino berri wixii dhici lahaa faa'idadii berri aan ka shaqeyno aan isu imaano aan midowno hal meel aan hal usu talaansilo wax yaanla kala boobin hal usu talaansilo koona tarabay midnimaad wax ku tahay midnimadii iyada aheyd ka shaqeeya wa billahi